isbitaalka manhale magaalada burco waxa si aab samiye uga socota daaweynta iyo qaliinka xanuunada indhaha ku dhaca kuwaasi oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 600 oo qof qaliinkan indhaha oo ah mid bilaash ah isla markaana ay fulinayaan dhakhaatiir ka socotay ururka dhakhaatiirta islaamka ee pakistan oo kaashanaya isbitaalka manhale magaalada burco sidoo kalena waxaa barbar socota raashin loo qaybinayo bukaan socodka ka faa'iideysatay barnaamijkan qalabka lagu qalayo indhaha ayaa ah laser u sahlaya bukaanka in si dhab yar loogu guuleysan karo qaliinadooda kala duwan dr maxamuud axmed maxamed shiine ayaa warbaahinta qaranka somaliland uga waramay habsami u socodka barnaamijka tabaruca lagu geysanayo bulshada la ildaran xanuunada barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waxa weeyaan laser baa dhinaha lagu qalayaa niman brofesora ah oo aqoontooda aad iyo aad u sarreysa ayaa qaliinka sameynaya nin ka mida waa ninka ragga ah si maarata qaliinada wanaagsan ayuu ka mid yahay raggaasaa wada hawsha runtii waa qaliin aad iyo aad u casri ah oo qaliinadii hore la sameyn jiray ka sarreeya waxaanu kaga duwan yahay wax kastoo kale qofka marka maanta la qalo biligii hore waa tii la odhan jiray qofka waa inuu bil is ilaaliya ama laba bilood qofka maanta marka la qalo wuu sujuudayaa uu rukuucayaa dhuucu doona u seexanaya wuxuu doona qonayaa waxba iska maa uu shaqo tegaya qofkaas wuxuu ku wanaagsan yahay qofku marka indhihiisu arag leeyihiin birigi hore waxaa lohan jiray qofku markuu aragga dam noqdo ayaa la qalaa arrinkaas waa arrin khaldan weeyaan qofku hadduu arag indhihiisu dam noqdaan arag fiican ma keeno laakiin markuu isagoo wax arkaya qofka la qalo araggiisu markaasu boqolkii boqol noqdaa marka isha ha la sugin intay damka noqonaysa lakiin markaad doranto duhurkii iyo qoraxdu markay soo kulaabato inay caad aad dareemayso xuyeer dareemayso waxa weeye waxa ku wanaagsan in indha isha la qalo oo caadka laga qaado arag fiican baad helaysa laanna waxa weeye qaliin kare qaliin laser oo araggiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay qoladan doorkan qaliinka wadaa waxay soo raaciyeen maarata inay dadka raashin u qaybiyaan brofesor mr buux al asiisi oo ah hogaaminaya dhakhaatiirta fulinaya qaliilnadani ayaa geestiisa ka warbixiyey howlgalladan ay ka wadaan burco waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda ay qaliilnadani ka faa'iidaysan doonaan dad gaadhaya ilaa 600 oo qof So we come here with the most modern equipment and we do the modern type of surgery. We do fake emulsifications here and we put in intraocular lenses to give them the best of the vision. So we plan to operate upon about between 500 to 600 patients and we started on Saturday and we plan to continue till Wednesday which is the 6th of the March. xubno ka mid a dhakhaatiirta manhal ayaa iyaguna tilmaamay in ilaa hadda lagu guulaystay qaliinadii laga fuliyey asalaamu calaykum waraxmatullah tirada la qalay ilaa imika waxa weeyaan maalintii u horreysay waxaanu qalnay 45 waxaanu qalnay 188 marka intaasaan marna maanta waxaa noo qorshaysan inaanu ugu yaraan 160-150 aanu qalno ilaa imika waxaan ugu soo noqday oo cabanaya ama wax arki waayey ilaa imika ma hayno kuwaas hadday imaadaan insha allah loo diyaar baalay sidii xalkooda loo gaari lahaa dadka ka faa'iidaystay iyo kuwa sugaya ayaa daroonkooda ku sheegay duco ammaan iyo bogaad inay u dirayaan cid kasta oo ku howlan caafimaadinta indhahaada magacaygo saddexan waxaa la yidhaha safiya jaamac barre muddo dheer ayaan ilna naafo ka ahaa midna ay degamdegam ahayd ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa noo soo qalqaaliyey iyo kuwa noo soo qabtay iyo kuwa noo shaqeeyey iyo kuwa noo shaqaynaya iyo kuwa noo bixinay dhammaan dad iyo xoolba ilaahay inuu barakeeyo jannatalfardowsa ilaahay jannatalfardowsa inuu ugu baaqo annahooyu ba intaa in leeg oo ka badan ugaas cabdi weyra ugaas barka warran qalinkaaga iyo isha ilaa hadda waa wacan tahay haye waa fiican tahay cabsaaq faarax cabdilaahi tv-ga qaranka somaliland burco